waa muslim umra ayuu u joogaa xaramka alle iyo tattoo ayaa ku sharaxan jirkiisa ayaa isku qaman weyday dadka muslimiinta feeryahanka reer new zealand oo dhowaan soo islaamay ayaa ciidamada sacuudigu isku dayeen inay xoog xaramka kaga saaraan balse culimada ayaa difaacay maadaama uu dhowaan qaatay diinta islaamka sony bill williams feeryahanka subaaca ee aan ringaha loogu gelin quwaddiisa iyo xeeladiisa dagaalna ay ka cabsadaan feeryahanada dunida oo dhammi ayaa qaatay diinta islaamka balse wuxuu wajigabax kala kulmay dadka muslimiinta kolkii uu kacbada barakaysan la tegay farshaxanka taatuuga iyo calaamadihii kristaanatiga taasoo caro ku abuurtay ummadda muslimiinta isagana ka yeeshay in lagu tuhmo nimaan daacad u ahayn islaamnimada balse sahminaya acmaasha iyo waajibaadka kacbada si aan warbixintan oo dhammaystiran kuula wadaago daawade laik saar muuqaalkan siina sheergare mahadsanid sony bill xumaantoo dhan waa ka toobad keenay wuxuu ka qoomameeyey wixii jirkiisa ku oolaa foolxumadii uu la galay kacbada ilaahay isagoo ka shalleeyey sida uu ugu lumay cabiddiisii khamrada gogoldhaafkiisii xargaha goostay shabadaha iyo naqshadaha laysku qurxiyo oo uu jirkiisa ka buuxiyey waayihiisii mugdiga ahaa ee masiixinimada dadweynaha dunida islaamka ayaa ku tilmaamay nimaan caqiide adag lahayn oo ku jeesjeesaya diinta islaamka taasoo caloolyo ku abuurtay ciyaartoyga reer new zealand ilaa uu tegay masjidka barakaysan ee qudus oo lagu qur-aan saaray looguna duceeyey diinta islaamku waxay mamnuucday isticmaalka taatuuga iyo shabadaha sida uu wariyey saxaabigii jaliilka ahaa ee cabdulaahi binu mascuud alla raalliha ka noqdee wuxuuna nebi muxamed sallallahu calayhi wasallam ka wariyey in ilaahay nacladay dadka taatuuga sameeya kuwa suuniyaha xiira iyo kuwa ilkahooda qora sony bill williams laacib mustawaha ugu sarreeya ka gaaray banooniga laysrdiyo ee gacanta lagu dhaliyo ee rugby ilaa ay gacmaha ka taageen una sacabatumeen ciyaartoydii iyo taageerayaashii ka soo horjeeday kolkii uu laba jeer si mucjiso ah xulka new zealand gacanta uga saaray koobka adduunyada ee rugby mar kale ayuu indhasar caadiyey mucaashaqiinta ciyaaraha kolkii uu suuman iyo billada ka helay feerka miisaanka culus farxadda aan dhammaadka lahayn guulaha isdabajooga iyo mustawaha ay u dhowaanshaha alle ku gaareen ciyaartoyda maxamed saalax baul bogba iyo mascuud ozil ayaa ku riixay inuu qaato diinta islaamka laacibka sony bill dhacdadii indhaha caalamka soo jiidatay ayaa ahayd booqashadii ugu horreysay ee sony bill uu ku tegay magaalada barakaysan ee maka almukarama isagoo gutay acmaasha cumrada haddana gacantiisa midig ay ku dheganayd taatuuga ama shabadda oo ilaahay ummaddiisa ka xaraam yeelay sony bill waxa uu sheegay in waalidiintii uu ka dhaxlay taatuuga noociisa booliisiyaanka oo ahaa isirdhaqameed ay dugaashadaan dadka asal ahaan ka soo jeeda koonfurta aasiya kana soo farcamay taiwan iminkana degan new zealand maleysiya iyo meelo kale inkastoo muslimiin badani ka caroodeen inuu taatuu la tegay xaramka barakaysan haddana laacibka sony bill ayaa sheegay in diinta islaamka uu qalbigu ugu degay wuxuu sheegay inay cajiib la noqotay malaayiin qof oo hal mar isla jaanqaadaya iyagoo fulinaya amarka ilaahay oo tukanaya salaadaha ilaahay uu ku waajib yeelay iyadoo ay xiisageliyeen muslimiinta oo xiran dhar isku eg oo muujinaya in ilaahay hortiisa loo siman yahay